بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أقول هذا يا أفك موادين كان عصدة مع القصدة أحمد عثمان قيلة يشر كده سبا وحنا هل كانوا مدة سمالا وقصوا برنجينا جواب حقيقة يا عطي ما كوس ليتا وقنا جوابي نور بحنتي لا يا بكل هيد إمانتا وبيشوا هيد أفرتي بشي أفراد لو كن يسقال يتبن كسب حليم بدح تويد سومالان وحان يكون بلا ميسا سيدتا مركة كوات ما أنت مدح تويد سومالان وحي موادن كان عصدي أحمد عثمان قيله كنت المانتي نين قاتي دلشدة سومالان تاسي أو أمد سومالان لا يابكو نغطي إيادة أو أمد سومالان أقصون تهي إن كان عصدي أحمد عثمان قيله ويهي مواطن غير سومالان كان سوچه ده أصل أهان أساسياشي سومالان وحبر الشديسة أساسي قانه كقاطي دوكسيه ده ريس يا أحمد قري سيدو كلنا هايستا دالشادة لبا وطن سيدو ملحوينها سومالان باو هايستو دالشادة لبا وطن وغهرين بان كم مات مدح تويد سومال لأن كهذا الشيء مجيس الصحضة هي و BCIMR وأي دولة تجبوت برأهان لعلهاي سيدا كعد هشيس كأساس كساملين بان كاسي بلشدة سومال لأن وحي أقصون تهي إن آنو دوني دا جرين بان دين هاليد أبحيا بلسي تاس بدل كيدا بان كستا وديمها كحرو شروضو رهن أما هانتي مغورتا وكبالاً ديتا وبانكو غنحصدها سينايو وحانو عدينينا إن سيدا عاليدا اوه غنحصدتا إن أي دينتا كاقاتان بانانكا أدونكا وحانا ترتي إن آنو هشيس لقلني بانكاس آنو سوشيغني ومغعيسو يهي BCIMR مدهاتن لغتشوغو أفري لباتن بلود أما لبسنو waxaanu ka qaadanay deyn dhan 20 milyan oo dollar sida sharciiga ahna bangigi wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno kuna taala dalka Djibouti waana aanu ku wareejinay rahankaas bangiga deynta nasiinayay waxa waana aanu ku wareejinay rahankaasi bangiga deynta nasiinayay bishii April sanadkii 2017 waxaan heshiiska rahankaasi laga diiwaan geliyay lagana ansixiyay dawladda Djibouti waxaan heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurta ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaas uu dhisiyay lacagta baanka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca-Cola waxaan baankaasi ka qaadanay sanadkii 2017kii sida ummada Soomaaliland wada ogeedna waxa shirkadda Coca-Cola waddanka laga hirgeliyay sanadkii 2010kii waxaana la daahfuray sanadkii 2012kii taasi oo meesha ka saareysa warbixintaasi faraku sameyska ah ee ummada laga hor akhriyay xaqiiqadana ka fog muddo 2 bilood ah kadib waxa dhacday in qoyska madaxweynaha Djibouti ay ku amraan أحمد عثمان قيله إن أساميه خصب أه كسيو شركته سجبوتي يكوى سومالي لان أمر كاسي أو قرعصد أحمد عثمان قيله كو قرعصيري ما دام آنو حق يخير تون اللوغولهين إنتا سكدب مركيو أحمد عثمان فلين وايه أمر كاسي وحد عضي إن وارن قبش أه لوسو تري إساق أو أحمد عثمان قيله جبوتي كمقان أحمد عثمان قيله كما نقول Djibouti ما دام أو أغادي إن حد قاسي لغو دونيو إن لغو مرسيو تلب كودي إنتا سيكد واحد بالعوان تيين قويس كما دحوينها Djibouti أي بلي لقايستان طبان كي شركضود إي Djibouti إغاش غيني أو أفرتي أبوة وينا أي كلاقاتين قويس كما دحوينه وحاني كلاقاتين كوان شركضة multifishion waxa qaatay Tom oo u dhashay dalka Africa qabana Faadumo Ismaaciil Umar Geele laba
shirkadda Djibouti Container Freight Station waxa qaatay Nasli Cabdalla Kaamil oo ay dhashay Marwada Koowaad Marwo Khadraxeed. Shirkadda 360 Stephen Doring waxa qaatay Sacad Cumar Geele oo ah madaxweynaha walaalkii. Shirkadda Jeep Events waxa qaatay Tolmoon Almis Maxamuud Xayd oo ay Marwo Khadraxeed eeddo Ruma u tahay. Lixdii shirkadood ee kalena waa la xidhay, hantidii dhex taalayna waa la bililiqaystay. Intaas waxaa dheer, hanti qiimahoodu kor u dhaafayo 182 milyan oo isugu jirta warshado, dhismayaal, dhul, gaadiid, wakaalado shirkado caalami ah. Haddaba maadaama hantida intaas leegi naga maqan tahay, waxaanu isku daynay in aanu raadino cid dhexdhexaadin nagu dhex gasha qoyska Djibouti, maadaama ay adkayd in aan sharciga kaga qaado hantideyda. Waxaana aan isku dayay sidan hoos ku xusan. Waxa uu Axmed Cismaan Geelle 3 jeer Hargeysa kula kulmay xubno ajaanib ah, kuwaasi oo dhinaca Djibouti ka siday dhexdhexaadin ah in Axmed Cismaan Geelle aqbalo saamigii ay qoyska madaxweynuhu ku amartay in laga siiyo hantidiisa, wuuna ku gacan saydhay maadaama uu ahaa mid uu hore u diiday. Waxaa Hargeysa yimid mas-uuliyiin ka socda Baanka Djibouti ee BCRMI, kuwaasi oo ujeedadoodu ahayd sidii loogu soo celin lahaa deyntooda. Waxaana Axmed Geelle uu u sheegay in ay hantidii damaanadda ahayd ee ay haysteen mulkiyaddeeda la wareegaan una qaataan deyntoodii, maadaama aanu Djibouti tegi karin waqtigan, una keenaan 5 milyan ee dheeraadka ku ah hantida damaanadda ee ay haysteen kalena saxeixdeen Axmed Cismaan Geelle. Soo jeedintaasi waxaa diiday mas-uuliyiinta bankiga iyaga oo ka cabsi qaba in dowladda Djibouti qaadato hantidaasi ay damaanadda u haystaan. Sidoo kale Axmed Cismaan Geelle wuxuu u diray qoyska Djibouti iyo diri dhababa oo uu joogo ugaaska guud ee Ciise, beelaha Ciise, madax dhaqameed iyo aqoonyahanno Soomaaliland u dhashay, kuwaasi oo jooga dhammaantoodna lagu soo gacansaydhay weji gabaxna kala kulmay. Waxaanay dacwad ka furteen mas-uuliyiintii banku maxkamadda Djibouti. Maxkamaddiina waxay u xukuntay in ay iibin karaan rahankii ay u haysteen ee dhammaa hantida 5.2 milyan ee dollar ah, waxaana xaraashka hantidaasi lagu iclaamiyey joornaalka magaciisu yahay Nation ee dowladda Djibouti leedahay oo dhuqul ka mida aan halkan ku hayno. Soona baxay taariikhda ah 17 December 2018. Intaasi kadib waxay mas-uuliyiinta banku Hargeysa la yimaadeen in ay mar labaad isla xukunkii ka fushadaan Soomaaliland. Waxaana ogolaatay xukuumadda Soomaaliland sida ku cad saxiixyada agaasimiyaasha arrimaha dibadda, cadaaladda, xeer ilaalinta Soomaaliland, waana xukunka uu waraaqo lasoo xaday ku sheegayo afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland. Waxaase la yaaba inuu afhayeenku yidhaa maxaa u aragteen xukunka na khuseeya ee la doonayay in si qarsoodi ah nalagaga fuliyo maxkamadaha Soomaaliland. Shirkad ahaan waxaanu ka xunnahay in madaxtooyada Soomaaliland ku tilmaanto salaadiinta Soomaaliland iyo haldoorkeedaba dad warmooga oo la khaldi karo, Axmed Cismaan Geellena ku go'aamiyaan inuu yahay tuug hanti soo dhacay kulana soo gabanaya Soomaaliland iyada oo maxkamadaha Soomaaliland ku xukumin wax dambi ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxtooyada Soomaaliland ku eedeysay Axmed Cismaan Geelle in uu nabadgelyo darro ka abuurayo Soomaaliland. Waxa aanu ku jawaabaynaa, suurtagal ma tahay in nin ka mid ah maalgashadayaasha ugu waaweyn Soomaaliland in uu nabadgelyo darro u soo jiido hantidiisa iyo maalkiisa intaas leeg ee wax ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland haysato. Guntii iyo gunaanadkii
waxaan ummada Soomaaliland u sheegaynaa in Axmed Cismaan Geele uu yahay doobixiye cid kasta u qabsoomaya. Xukuumadda Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka ee dastuurka Soomaaliland siiyay hantidiisa 82 milyan ee kor ku soo sheegnayna ay uga soo qaado qoyska madaxweynaha Jabuuti ee sida sharci darrada ah kaga haysta. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo u damqatay dulmiga lagu sameeyey ganacsade Axmed Cismaan Geele. وبالله التوفيق والمحسنتين. السلام عليكم ورحمة الله.